بل مرور مدح نمدا يانا غارسيا سيدو يساق فوريالي دولة نمدا أنا قلنا أنا يساق فوريالو سيدو يساق فوريالي موسى هذا يساعد حي إني نانجيبي كون رودا نخير الحين أنا قلنا وحنا كنت ولا كنت قد يواجلين تمدح تويد وما شيء كرتو وما نيري كرتو ترى ده اللي سود دين يو إيه كوا ينقونا يان شقنا كملها وين عقنا هاي عروت عق دين ودك قبيال لوه جامي شقوين كا وسارة لها قبيال لوك لوك قيب صلا أجلس مع وحدة ده قبيال لوك ما أي نقول كان قاعد بيرو قاعد ما أنت قد كي سوي بيو جو قلان كل بيه إن يربانا ينقى حداي وأنت عد كي نمدين إنه ويا وما بحنا يلا دقالنا وار نقطع كمان ده أيه كده أيه كفلان يمكن ما لين دو نكلا سون تايدا maalinta ila aan sun noqdo adeer marka muuse iska joogo waliga haysto wadanka dad badan waxa ay aaminsan yihiin in ururada siyaasadda hadda madax taabashada soo dhameystay la kala reebiyo oo shan ila lix kamida ay dadka qaar carabka ku dhufanayaan ee hoggaamiye ka urdal jirahan idinku sidee baad u aragtaan sheekadan leeyahay afar urur bala soo saaraya shan urur bala soo saaraya lix urur bala soo saaraya qaarkood ay magacyadooda ku sheegayaanba waxaas weeyd abdarro ni kii raaxaan faalinaya waa oreed ila waan faalinaya wixiisa faalo ku saleeya kaas waa sax ya laakiin aad kulba afarta jicishahay soo hormariso qof walba afarta jicil iska soo qoro wadaa afartaas guuleysanaya magaraysa waxa wax yeelaysa qofkan waxan sheegaya sumcadiisa ay wax yeelaysa waxana ka hadli karaa hay'ada wax saadaaliya ama wariyeyaal ama tv-yo waxaan dee baara oo lagu kalsoon yahay ayaa oran kara dee kuwaas ugu cadcad oran kara laakiin sheekadan kulmiye dadka ka dhaadhiciyey ee ah intaasaa la soo saarayaa intaasna waa la ridayaa horta sharci maaha diba ay dhacdo ka waran professor dee way dhici kartaa inay qaarna dhacaan qaarna gulisaan laakiin qof oran kara ma jiro نمبر كاسال نمبر توم بين غوكرا توم با بوحي كرشورو كاسوغات صالحان سادي فان تمرات كيكا حديد توم ربوحيان شورو كود يدي وجلين تو حق مالها ان اتهاضو توم كا ورشورو بوحي افر كبير غالينا وخلط محكمة هديتا انا maxaan ku raadaa waa ku soo celi waa lagu soo celin karaa ma oran karaa waa inay yiraahdaan afartaas shuruudihii buuxiyay lixdaasina way intii tobankii kalena way buuxi waayeen waa inay yiraahdaan afartaas shuruudihii buuxiyay tobankii kalena way buuxi waayeen laakiin ma jirto sheeko la oranayo nambarkaasay noqonaysaa qof sii sheegi kara ma jiro xataa iyaga guddiga diiwaangelintu ilaa ay baadhaan ma sii oran karaan laakiin anigu waxaan suuqa ka maqlaynay suuqa ba kamaad maqleyna daan waxaa qaar ka mid ah qaar rag xoogaala ayaa waxa sheegaya in madaxtooyadu ay arrimaha fargelisay markaa runtii waxaan la gudiga diiwaangelinta waa la aabineeyey waana dhaariseene waa tii hortiina lagu dhaariyey faraha ka qaada dadkaasi markaa maxay ahaayeen professor hadeen bulshada iftiin yacni waa arrin iska macruufo dhexdeeda aan wada ognahayba qoladankeygan guddoomiyaasha ama hogaamiyaasha aan ognahay oo ah in maxaan ku dhahdaa loo sheegay umana sheegi karaan xaqna uma laha inay u sheegaan guddiga diiwaangelinta cid wax u sheegi kartaa ma jirto in loo sheegay inay intaa soo daayaan inay matalan soo daayaan shan soo daayaan weliba waxay noqonaysaa sharci darrada kasii fool xuni in shantu kuwa yihiin loo sheegana iyadu waa mid subxaanallaba taas iyadu taasi waxyaabahan ku halaagsamayna weeyaan ayay ka mid tahay ku marka dadka qaar baa aaminsan iska daa tirada soo gudbaysa ee kuwa soo gudbaya laftooda in loo sheegay guddiga diiwaangelinta aniguna waxaan ku doodaa guddiga diiwaangelinta madaxtooyadu uma sheegi karto umana yeedhi karto tirada la soo daynayo iyo kuway noqonayaan shaqana kuma laha qaar baa kuna isagii madaxweynuhu magacaabay miyaan xukumin war madaxweynuhu saddex koofiyadood buu leeyahay markuu magacaabayo arrimahan oo kale koofiyadda qaranku xidhan yahay koofiyadda xukuumaddana ma xidhna koofiyadda xisbina ma xidhna waa lagu sharfay inuu magacaabo isaguna waa inuu intaa gartaa ee aan u fahmin inuu raggan xukumo hadduu u fahmo
demarka waxay u baahan tahay dawladnimada inaan fahansiino dadka maamulka hay'ada Cabdi Cali Jaamac sidee baad u aragtaa shir dhaqameedkii mid ka mid ah beelaha Soomaaliland ay ku qabsadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shirkaas Burco ee waxaan ognahay xaqiiqada demarka inaan iska dhigtirayneen waa maxaan ku raadaa dadkii base-ka u ahaa xisbiga xisbiyada mucaaradka dadkii base-ka u ahaa taageersanaa ee mowqifka mowqifka mucaaradka taageersanaa ayaa abaabulay inkastoo markii dambe ay ka qayb galeen odayaal badan oo deegaano badan kasoo kala jeeda ay ka qayb galeen runtii anigu horta sida iyadaba anigu dal jirhaan dee waanaga nidhaahnaa dhaqanka iyo siyaasadda hal kala saaro laakiin runtii dee dhaqankii siyaasadda weli laba kala saareen samoogid dowladdu weli waxay ku hoggaamisaa waddanka qabyaalad weyn ognahay caruurta ogdeen waddanka qabyaalad lagu hoggaamiyo shaqooyinka wasaaradaha qabyaalad lagu qaybsadaa agaasimo waxyadeeda qabyaalad lagu meel aynaan weligaan gaarin baynu gaadhin in agaasimo waxyadeeda wasaaradaha lagu qaybsado anigu yiraahday nimadu wasan ku dhawnaa markan joog jirnay waxa samay jirine bisay wallahi waxaan ku joognaa caaqilka iyo balaaya nagu caaqilka aad ku xiran tahay oo caaqilka dabadna shaqadaada ayay waxay ku xiran tahay dawladdu iyo magaraysa arrimahankaas marka runtii dawladda madama waddanka lagu hoggaamiyo weli qabyaalad mucaaradkiina dee qabyaaladu buu xiskiga celin karayaa anig say la tahay laakiin waa bay dadaaleen baaban ku leeyay anugu qoladan Burco ku shirtay doorkan odayaasha waxay ku dadaaleen arrin aan weligay ka dagaalami jiray ayay doorkan inaga badbaadiyey arrintaasi waxa weeyaan wax la yidhaahdo innaga iyo iyaga they and us weligay waxaan u sheegi jiray qoladanka mucaaradka waa arrin naga ilaaliya innaga iyo iyaga they and us aad bay ugu mahadsan yihiin inay maanta ku casuubeen dadkii degaanada kale oo dhan oo almost degaan waliba degaanada Soomaaliland degaano badan meesha ka hadleen oo ay waliba taageereen shirka wixii ka soo baxay runtii markaa maanta hayaan dariiqii saxda ahaa kulmiye ha tashado dadku way hayaan markaa waa la hayaa imika laakiin hadday halkii hore ka garaaci lahaayeen kulmiye wuxuu heli lahaa isaguna ciidan dhagala oo qabyaalad ku difaaca maanta godkiisii way biyo ugu galeen kulmiye in yar baana inagaga hadhay waa intay codkeenna midaynayna weeyaan uma baahna inuu la dagaalano waar naga tagabanadha ayaa ku filanimka maalin dhow hadday dariiqa ku wadaan siyaasiga ah laakiin miduma ka codsanaya maalinta kulmiye laga kaxeeyay meesha ilaahay baan idinku dhaariyey qabyaaladda halkaan ku joojino haddii kale waxaa tihiin un cadow kala soo socda sun kala soo socotun baa tihiin nin kale suntayda maalintayda anaa sun noqdo adeer markaa muuse iska joogo weliga haysto waddanka su-aal baan doonayaa weydiiyey dadka reer Soomaaliland gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah gaar ahaan dadka doonaya kursiga inay qabsadaan ilaahay baan idinku dhaariyey horta balaan isweydiine miyaa la dhacsan tihiin sida iminka muuse oo kale ilaahay madaxweynu ka dhiga meeqaab sare u siiyey sida uu yeelay miyaa ka wiswisaysaan mise waxaad isleedihinba nasiib buu helay ilaah oo nagana nasiibkaasoo kale ayaana siiya bal mar uun madaxnimada ayaana gaadhsiiya siduu isaga fuur yeelay dowladnimada aniguna aanu isaga fuur yeelo oo qaarkii malaa kuma fikirayaanba keligaa weliba aad iska fuur yeeshi sida uu isaga fuur yeelay muuse wallaahi hadday sidaa tahay hadday sidaa tahay inaynaan gebigeen oo dhan khayr lahayn marka ururada noocaasi waxba yeesu kiin qarin waxba iyo hadalka idii macaanayn inkastoo xor tihiin haddana anigu waan idiin sheegay anigu in badanna waan la soo wada shaqeeyey dhammaantood waanan isku dayay inaan midowno waxa khayr kale laba saddex maaha waxa khayr kale laba saddex maaha laba saddex maaha waxa khayr kale intooda badani wax khayr oo waddankan u soo sidaan marka waaya aragnimadeeda aniga waaya aragnimadeeda cabdixaan waddanka weligii kamaan bixin intaana siyaasadda ku jiray marka aan ku qiimeeyo mid khayr kuma jiro laba saddex ayaa laga helayaa
واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها